looga hadlayo sar u qaadida howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Buuleburto ee gobolka Hiiraan, ayay laamaha amniga ku yeesheen degmadaasi. Kulankan waxaa qayb ka ahaa saraakiisha ciidanka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 72-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, nabadsugidda, booliiska iyo maamulka degmada Buuleburto. Kulanka kadib, taliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaale Maxamed Cabdiqaadir ayaa faahfaahiyay kulankan ka dhaca degmada Buuleburto. Waxa aan soo saarnay go'aamo oo sidoo wada jira inay u howlgelin aan rabno. Go'aamada saxa ka mid ahay in ciidanka marka koowaad habacsanaanta ka jirta la laba jibaar shaqadooda, howlgalladoodana ay laba jibaaraan. Waxa kaloo go'aamadaas ka mid ahay in shaqsigii la macaamilo Shabaab isagoo degmada Buuleburto jooga baxa la soo macaamila macaamilka noo oraba ha ekaadee in uu mudan doono sharciga in la horgeeyo oo wuxuu ka helna uu yeelan doono. Waxyaalaha degmadan ay ku soo naasnuugi jirto waxaa ka mid ah amniga degmadan waxaa qayb muhiim ka ahaan jiray in bataatama la joojiyo habdhaqanka Shabaabka iyo la macaamilka Shabaabka. Taa iyada ayaan rabnaa inaan soo rogal celina boorka ka jaf. Faadum Xasan Xaaji Faadum Aragsan, Warbaahinta City.